waxaan arkaynaa gabdho dhabannadooda gududanaayo gabdho wajigoodana madow yahay jirkooda kalena maqsaadada tukanaya dareemaysa in xijaab uu ku sawirmaayo intana ay caddahay intana ay madowdahay dareemaysa in damage ay qorraxdu gaarto waxaan dhahaa badanka haddii fikrad effective ama fikrad shaqaynaysa haddii la rabo in la keeno waa in problem jira la xaliyaa soo marka dhibaatadaas aan hablaha arkay ka arkaynay ayaan damacnay in anaga nafteena aan ka badbaadino gabdhahaasna iyagana sidaan uxalino rutin ugu jigiysa hadduu treatment rabo iyo hadduu rabo bala beauty product inuu isqurxiyo yani waxyaaba maqaarka qurxiyo qoraxda ka ilaaliya uuna dhalaalada isaga waxba kale ma waxaa ka mid ahay kolley saamilida oo dukaanka maarin welibana waxaa sii sheegayaa in maarin aan wax wiile saamilida aanu ku jirno gabdho ay isla leeyihiin anugu aan ka mid ahay dukaankan waxyaabaha laga helo ama waxyaabaha ku qabana wax weyn oo wax iyadana baahida 80% hablaha daboolaysa inkastoo rag walba meesha inay ka maqneen maadaama maarin laga helo ama lagu gado waxyaabaha maqaarka lagu daryeelo kore dadka ugu badan ee maqaarkooda ka shaqeeya ee ugu badan raggana waa dumarka marka waxaan keenay waxyaabihii ugu wanaagsanaa brano wax anaga sameyno kuma gadno dukaanka waxyaabaha ku gadno waxaa ka mid a waa brands oo welibana kuwa ugu wanaagsan ugu kwaalita ka fiican ee caalamka laga helo inaan waddankii u keeno in badan waxaa la dhahay waddanka uu burbursana waxba mahimaada laakiin waxaan isleenahay balidikana qaybta inaan ka qaata in waxyaaba quality leh oo la hubo oo dadkan effective ah inaan keeno oo si ragga dumarbana loo qurux badnaado haddaa un dhaadhaco magaceena maarin magacaas kolle dad badan ma fahansanana malaynaya maarin kolle waa skin color ama waa midab magacaas midab weyaan midabkaasna waa midab ka turjumaya midabka soomaaliya waa inaga dad caadna ma nihin dad black ama madow lagu sheegi karana ma nihin marka waa maarin oo midabkaas soo marka waxaan isleenahay waa reflection uu qof kasta iska dhex arki karaayo waxaad ka mid tahay gabdhaha da-da yar ee ku sugan soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho sidee ayaad ku fikirtay amaba kugu dhalatay inaad samaysid ganacsi ma waxaa jira dad kugula taliyey mise fikrad adiga keligaa kugu timid ayay ahayd walaal may cid naguma dhalanin aniga iyo abaayade amanada saaxiibta aan dukaanka isla leenahay jaamacaddan wada dhiganayna wixii ugu badnaa jaamacadda markaan dhigay waa taqaana duhurkii waa la lugeeyaa waxaan arkaynay gabdho dhabannadooda gududanaayo gabdho wajigoodana madow yahay jirkooda kalena maqsaadada tukanaya dareemaysa in xijaab uu ku sawirmaayo intana ay caddahay intana ay madowdahay dareemaysa in damage ay qoraxdu gaarsiisay soo marka aan isweydiino waxaan dhahnay tolomyaa la helayna wax la isku qurxiyo oo haddana aan maqaarka dhaawac gaarsiinay fikradda goorta nagu dhalatay xilligaas ahayd laakiin dhallinyaraa la iska ahaa jaamacad baa la joogay tabar lama haynin maanta noo suurta gashay markaa sanadka 2023 ayaanu ahayd maanta xadhiga ka jarnay aaska dukaanka maalintaan dhignayna waxay ahayd 15 January 2023 fikraduna waxay ahayd 2018 markaa fikradda mid anaga aan keenay anagaan ka fikirnay waxaana dhahaa badanka haddii fikrad effective ama fikrad shaqaynaysa haddii la rabo in la keeno waa in problem jira la xaliyaa soo marka dhibaatadaas aan hablaha arkay ka arkaynay ayaan damacnay in anaga nafteena aan ka badbaadino gabdhahaasna iyagana sidaan uxalin lahayn marka fikraddan cidna naguma dhalin ee problem aan aragnay aanu kasoo dhex saarnay saan uxalin lahayn wayahay imise sano amad ayaad wadaan ama bilood ganacsigan cusub walaa horaba san ugu dhawaajay 2023 waa sanadkan haddaan ku dhex jirno maarin hadda waxay noo furantahay muddo 7 bilood ah ay noo furantahay alxamdulilah waxaan isleenahay kolley weli hadafkaanu soconay maanaan gaarin laakiin waanu haynaa wadadeedeysha waayahay ganacsigiina waxaa weeyaan skin carka skin carena markaan dhahno ma ahan kelmad soomaaliya waa english bal inoo fasir maxay tahay waa daryeelka maqaarka bas waa maqaar waa xubna ka mid a xubnaha jirka xubintaas unbaan rabnaa maadaama tahay tiil arkaayo wejiga waa baasaboor baa la dhahay in la daryeelo habka loo daryeelnaanay noqoto hab oo dhibaato aan maqaarka gaarsiinaynin waayo maqaarkan ilaahay baa wax kasta oo u baahna u dhammaystiray keliya waxay u baahan tahay in waxyaabaha kasoo gaadhaayo infarmatiga in laga protectigarayo si dabiiciina loo qurxoonaado waxyaabaha aad ku dabiibtaan maqaarka maxay isugu jiraan maxay iska mid yihiin maxaase ka mid ah walaa hortaan wax uma samayno
سيرفيسنا ما قبلنا مداسو حربنا نقول بقى واضح كده قصي عدا أنا كشقة ما قبلنا كل واحد سمعنا إن عندك كل تلي نورتي ستيج كواد حبايان إن النوع ما دقف كي دبته هاي ستي ونلا فريستو أن لا تلينا أن دقيس إنه هرت أسمع وحربا كده بقى كسرتين سنة لا تلين وحنا كوجا حبنا أنا كأن أسمعنا روتين وتشيز هدو تريدمنت ربا يهدو ربا بالك بيوتي برات إنه سقرحية يعني وحياة مقار كقرحية قرحة كإل عليها ونطلع على ده صباح بكلام السنة والله طلنا كدب على به كحبانا أو أنه بيبنيني أو أنه كان ودك بنان كيسة إن أنا قف كيسينا مركو قاتنا إلا إنت وكوكا عاينا أنا لسعنا أنه فلو أب يلا سعر شيء كبرهين أنا سمعنا.